كوا ظروفها قلفسن وين نقدر تشفي عينه المركز دراسة ده عبر شذا الجشرو سيدوا كله وين نقدر فرصة ده رهادين بديه هذه كمركز مشكلة ده كهاي ستم حيتها وحالة ده هم نو تشالنج وحد قصة كرتي انت بدن ده كأنه كورين عقب هذا الآن صباح دي الله قرعة دي أو درجي بعد صباح دي ما أنت مركز مسكون ككنتي من الظهر كي واد قديسي wax challenge ku haysta male galabtiina shaahad magaalada la caadeysay iyo BLK ga waa lagu siiyay bajajtaada idan ma jiraan wax gudaha ka imanaya oo kugu riixaya inaad wax noqotid baynama qofkan gaajaysan duruufta ku soo koray markuu subaxii iskuulka idaacada ama taabuurka istaagtaan gooryaan ba qarinaya gaajaysa awgeed sida darteed maskaxdiisu way soo jeedaa wuxuu ka fakarayaa concentration kiisa dhan saaraya inuu challenge ga meesha ka saaro adigana challenge la aan baad ku nooshahay idan isbeddelku wuxuu ka iman karaa naftada inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ilaahay ma bedelo qof ummad ila iyagu ay naftooda bedelaan